dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay saldhigga military ee xukuumadda Soomaaliland doonaysa dawladda Imaaraat in ay ka siiso magaalada Berbere mar ay warbaahinta Star TV la dhex qaaday microphone-ka dadweynahaasi ayaa waxa ay ka bixiyeen fikirkooda ku aadan saldhiggaasi military saldhigga military ee leeyahay waxa laga bixinaya gobolka Saaxil wax manfaaca oo haba yaraatay u leeyahay ma jirto waxa weeye wax faa'iido oo ka soo jeedaana ma jirto dadkayaan lagu maaweelin shaqo laga helaya kala laga helaya waxba faa'iido ka soo kordhaysa wax alaala iyo wax dhul balaars mooyaan wax alaala iyo wax ka soo jeeda ma jiraan taa waxa sii raacda colaado ee ka iman kara jaarka oo waxa weeye dawladda laga siiya cadaawayleeday ama Ethiopia oo aynu jarnahay colaad bay u qaadaysaa ama Yemen oo aynu jarnahay colaad bay u qaadaysaa waxa weeye marka ma haboona waxaana loo maleynayaa in lagaga duulayo Yemen oo dawladahan Yemen ishaayaan iyo xujiitan iyo shiicadani inaanay in halkaa lagaga duulayo taasina ay keenin karto wadanku aanu lahayn difaac haba yaraatay xagga cirka ama wuxuu iska difaaci karaa wadanku aanu jirin sida daraadeed ma haboona saldhig military oo laga bixiya gobolka Saaxil war horaad ka dib u yimid guurtiye war horaad u yimid baarlamaanka taatiin war waxaanu dileenahay maalo walba barbaraba maalo walba xukuumadan siiraayo ee wadanka joogta 8 sano waxay kaga dhamaatay barbara kow 8 sano maalinba meel baa la yibinaya waa bal u fiirsada guurtiye war u fiirsada baar xildhibaanada idiga dambeeya si aan loo dooro waayin dan shicibki berberanahay ama dhalinyaradi berberaanu lahay saldhigadka la siinayo arabi nafinooba ay soo ati jaabiriga 500 inaan ku cuntay barka waxaanu leen anagu gobolkaan u dhalano ma bixinayna waan ku dagaalamayna axmed nooliid arday gobolka saaxil dhalinyarada gobolka saaxil soo barbaartay waxaanu sheegayna anaga horta sidoo dadku sheegayaan anaga carabi naf nooma hayso noqday anagu saldhiga gudbimayno hadaan nahay shacabka Soomaaliland ama dhalinyarada gobolka Saaxil wixii dawladdeedu noo soo waafaqdana waan ku waafaqayna laakiin wixii qaldan in la iska qabto weeyaan anigoo kamid dhalinyarada gobolka Saaxil kanamida wasaaradda ciyaaraha gudoomiyaha heerka 2aad waxaan aad u salaweynaa hambalyada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland saldhiga imaaraadka jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhisayo ee xeebta Berbera 7 km waa horimar waa ilbax waa wax qabad ee duuka ay la kaashanno sigi maalgashay badan iyo dhaqaale badan iyo horumar badan Berbera laga sameeyay waxaan leeyahay madaxweyne saldhigana aad bixisay anagu waanu ka soo horjeednaa ma ogolin saldhiga ciidanka ma ogolin saldhiga la dhisayo waayo waxa wala isugu soo wada dhumanaya anagu waanu ka soo horjeednaa in waxyaabaha lagu soo kordhinayo in gobolka maalmadhood waxa la wareejinayay digida waxa soo aan noocyadaas marin ma ogolin oo ku soo horjeedna waxa leeyahay saldhiga leeyahay waa saldhig military gobolka Saaxil baa la keenaya waa saldhig in khatar inagu ah sidaa daraadeen waxa leeyahay halay naga daayo waayo adduunkan dambaynu leenahay danteena dalal baynu dan wada leenahay dalalkaas waa ka boodaya saldhigan isaga saldhiga airport-ka kulliyi waxa loo bixiyay waxa la siiyay imaaraadka carabta saldhig military waxa leeyahay madaxweynaha maanta baahi uma qabno saldhig military inuu carabta siino sida UN uu qabsatay ciidamada Afrikaanka siday u qabsadeen xamal ayuu Sacuudigu inoo qabsanaya gudub buu inoo gelinayaa dowladuhu ku duulayo waxaan leeyahay baarlamaanka waa ka fiirsada arrinkii hore haamaha iyo dekedda ayaa baaskaraysan anigu waxaan leeyahay guursida maalin ciidan la keeno ama saldhig la sameeyo horla mari maydo waxaan leeyahay nimanka marka hore airport caadi ood baasatir ku soo digabeen inta xidhaba leh saldhig military ma kaliya anu jaamo ku raato dhalay rasayo anu leeyahay xukuumadda Soomaaliland oo sheegina iyadoo waxa weeye maanta dalku ku jira marxalad adag oo waxa weeye doorashadii dalku ay la qabsoo muwaadin durufad jiraa in xukuumadu tiraahdo waxa weeye dawladda shisheeye ayaa dalka mashruuc looga abuuray
وعلى اني انا نكي كل سلام بيني وعلى اني مدعويني.